gudoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha golaha iyo mudanayaasha sharafta leh, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, sidaynu ognahay, dastuurku waa xeerka ugu sarreeya xeerash. Waana ka wada dhereegsannahay in xoorahoosaadku yahay hannaanka ama hagaha inoo fududeynaya waajibaadkeenna shaqo. Sidaa darteed, waa muhiim in isha iyo saxarka iyo qodaxda aynu ka gurno inagoo waqtiga ilaalinayna. Haddaan doodayda u gala qodobka 16-aad, qodobka 16-aad ee xeerahoosaadka golaha wakiilada farqadiisa 10-aad waxay sheegaysaa in mudanayaashu leeyihiin gunafadhiyeed maalinla ah. Habka mudanayaashu gunafadhiyeedka looga jarayaa caddaynaysa in gunafadhiyeed jirto. Qodobka 16-aad weeyaan farqadiisa 10-aad waxay sheegaysaa in mudanayaashu leeyihiin gunafadhiyeed maalinla ah. Habka mudanayaasha gunafadhiyeedka looga jarayaana caddaynaysa in gunafadhiyeed jirto. Sidaa awgeed, mudanayaal, maadaama golaha wakiiladu dastuurku u damaanad qaaday mushahar iyo gunaxileed sida ku cad qodobka 74-aad ee dastuurka qaranka, ma jirto sabab aynu ugu qaadanno gunafadhiyeed, iyadoo macallimiinteenna iyo askarteennu mushaharkeenna mushahar ku hooseeya ilaa xad ay qaataan. Waxaan soo jeedinayaa guud ahaan qodobka in laga saaro kama hadlayo gunaxileed iyo mushahar. Waxaan ka hadlayaa waa gunafadhiyeed, waayo inagu ma nihin golo tadawac ku shaqaynaya. Qodobka ay xiga xeerahoosaadka kuma qorna, laakiin dastuurka weeye. Golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay ka doodista, celinta, ansixinta barnaamijyada xukuumadda sida uu tilmaamayo qodobka 13-aad ee dastuurka qaranka farqadiisa 3-aad. Haddaba, barnaamij xukuumadeed intaan la celin, laga doodin, la ansixin, hannaankee loo keeni karaa golaha? Yaa keeni karaa oo soo jeedin karaa? Ma hannaanka mashruuc sharci ayaa golaha loo horkeeni karaa, mise hannaan ka duwan? Markaa mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in lagu caddeeyo xeerahoosaadka golaha barnaamijyada xukuumadda sida loo keeni karo iyo kuwa la keeni karo ee u baahan in aqalku ka doodo oo waajibaadkiisa ka guto. Qodobka 94-aad ee xeerahoosaadka, mudanayaal, daahfurnaantu waa mabda' ka mid a mabaadiida ay dowladnimadeennu ku dhisan tahay. Haddaan daahfurnaani jirin xogi ma jirayso, haddaan xogi jirinna isla xisaabtan ma jirayo. Sidaa darteed, mabdi'iyan, fadhiyada golaha waxay noqon karaan fadhiyo xidhan ama kuwo furan oo dadweynaha iyo saxaafadda u furan sida uu tilmaamayo qodobka 15-aad ee dastuurka qaranka farqadiisa 1-aad. Haddaba, qodobka 94-aad ee xeerahoosaadka golaha farqadiisa 2-aad wuxuu tilmaamayaa xaaladaha fadhiyadu ay xidhnaan karaan. Tusaale ahaan, marka laga doodayo xaalada amni oo xasaasi ah, waa sax danta iyo maslaxadda ummadda ku jirta. Isla qodobka haddana waxaa lagu sheegayaa in fadhiyadu ay xidhan yihiin marka laga doodayo qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah. Maxaa loola jeedaa qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah? Ma dadkeennu waxaan sharci ahayn oon samaynayno ka qarinayna? Runtii qodobka oo ah qodobka 94-aad ee xeerahoosaadka, waxaan leeyahay mudanayaal, haddii aynu aqbalo oo aynu raalli ka noqono in qandaraasyada ganacsi ay qarsoodi noqdaan oo golaha qarsoodi uga doodo, inaynu jebinayno qodobka 84-aad ee dastuurka qaranka. Sidaa darteed, waxaan soo jeedinayaa in qodobka xeerahoosaadka laga saaro amaba lagu caddeeyo qodobkaasi inuu la xidhiidho agab ciidan iyo amni. Qodobka ayaa xiga, mudanayaal, golaha wakiiladu wuxuu u gudbinayaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan hoggaaminta siyaasadda guud ee dalka. Sidaa waxaa odhanaya qodobka 13-aad ee dastuurka qaranka farqadiisa 4-aad, xeerahoosaadka in hor yaalla qodobkiisa 3-aad, farqadiisa 18-aad, siduu dastuurku qodobkaasi ugu yaallay si la mid ayuunbu ugu yaallaa oo waa la suumin guuriyey. Halkii ahayd in xeerahoosaadka lagu furfuro
oo lagu faahfaahiyo oo waliba si xeel dheer loogu sharxo hanaanka tala gudbinta loo marayo. Wase su'aale, talada golaha wakiilada golaha xukuumadda u gudbinaya talada ay noqonaysaa, ma tu shir guddoonku muhiim u arkaa mise waa tu golaweynuhu muhiim u arko? Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in xeerhoosaadka lagu caddeeyo sida aqalku u gudanayo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee qodobkaasi waajib yeelay. Qodobka 21aad ee xeerhoosaadka, sida ku cad qodobka 21aad ee xeerhoosaadka amaba qodobka 64aad ee dastuurka qaranka, golahu sanadkii wuxuu yeelanayaa 3 kalfadhi oo u dhigma 82 isbuuc, islamarkaana noqonaya 196 maalmood. Maalmaha sanadka ku jirana sidaynu ognahay waa 356 maalmood. Taa macnaheedu waxa weeye in aynu sanadkii 6 bilood fasaxnahay amaba 5 bilood iyo 15 cishood. 6 bilood ee aynu sanadkii shaqaynana 4 saacadood ayaan maalintii ka shaqaynana, sida ku cad qodobka 16aad ee xeerhoosaadkan idin hor yaalla. Haddaba, qabyada sharciga ee taalla markaan eego iyo waajibaadka dastuurkiina saaray iyo dhaartii aynu marnay, marnaba lama saxsanaa ilamana qumana in fasaxyada qaabka caynkaas aynu u galo waa in xeerhoosaadka ay ku caddaataa labadii kalfadhiba in 4 way ugu yaraan siduu dastuurku waajibiyey aynu fasax noqonno. Waxaan la qabaa runtii qodobkii sokeeye, qodobkiisii waan la qabaa, qodobka 10aad ee xeerhoosaadka farqadiisa ka hadlasa xilwaayidda. Waxaa kale oo la qabaa qodobka 96aad, Sheekh Axmed Dayib anu kulitoole cutubka laga saaray baan aad usoo akhriyey, kaasay saaka doodaydu ahayd. xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirso dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.